مرقاتي قوا بري انا اركا يا الربا لما هيو كيس كان لو ابيلود كهر ودعي مرقه غور درها لا سو دو عدل ما نقنا ما نقنا اي ابي هذا مو قنا سنه وحنا لوغه باهن هي اد انغا وحنا لا دحيان او غربك كلا اني عديمه بو حل يمادين وا ما هادي اد فديغي هره مر هذا شو وحا شيكتي ان اد محكمه دار عفانكا ان غدال دنب لا قيلين دونا غانكا جولكم مركي ردي كلسوني ميه كو قبتين محكمه annu cadaalada markasta kalsoonaan ku qabnaa markii hore wiilka anaga keenay xukunka iyo garsoorka cadaaladaan ku qabnaa in la yimaado in marqaatiyal iyo cadeymo iyo wax la fahmi karo la keensada loo baahan yahay hada maanta waxa arkayseen marqaatiyashii la keenay sidee ahaayeen ma ku qulacsantay marqaatiyashaas ma ku qulacsanay ba sidee ay ka hor fureen garsoorka waxaad ma aysan keenin marka garsoore maanta marqaatiyashi yimid ma waxa leedahay ma aheen kuwa sax wax marqaati lama keenin maanta wax marqaati la dhigi karaba lama keenin baalka dibiga dhigay sidee ku leedahay marqaatiyashi ya waxaad ku leedahay de waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadeyn karaa laba meesha marqaatiga loo baahan yahay waa marqaati gurigaas dibku ka dhacay ku jiray haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray haddana intaan dib ku dhicin ka hor jooga loo baahan yahay adeer hadduma waxa leedahay wiilkaaga gabadheedii luul aha ma dirin ma dhihin been layga sheegay gabadhaan waa dhimata sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kale cadeeyo yaa dirin marka wiilkaaga dilaan leeyahay maxaa kale ya wiilkaaga dilaan leeyahay maxaa kale ma cadeyna loo baahan yahay qofkii yiri asaga laga rabaa cadeyn ma dirin maka u diido marka waradii dhageysa horta adeer dilalku dhowr nooc ay u dhacaan dib ku dhowr nooc u dhacaa nooca uu yahay cidda tiri asaga dilay inay cadeeyda ayaa laga rabaa ay marqaatiyasha marka maxkamada ay la keenay marqaatiyaal ugu diiwaan gashan yihiin maxkamada waxa leedahay marka idan marqaati ma furin dadkaas wax marqaati ma furin waa maqlay waa maqlay marqaati ma aha waa arkaaya loo baahan yahay qof la joogto ma labadooda ahaayeen waxay arkeen ka marqaati hada labadooda marqaatiga waa buray ana arkaaya la rabaa lama hayo muqaal adeer muqaal dad la keenay muqaal guriga la keenay guriga uu gubeen ma soo gubina lahay intaas dhama ku qadacay adeer ka inuu dilka geystay madiidantahay maanta adeer anaa kuu sheegay guriga waxa la fadhigay hadda ugu dambeeyay ka bacdi guriga la soo duubay toban beri ka hor la soo duubay kiiskan laba bilood ka hor u dhacay marka guriga darha la soo duubay cadeyn ma noqonaa ma noqonaay fogaysiis farxad haddii aad joogtid dalalka midowga yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaad jeceshahay Premier Wallet.